ninkii kale laakiin gaasana qorta ka go'day. Halkani waa goobtii saakay uu qaraxu ka dhacay. Waxa ina la sheegay in qaraxa lala eegtay mas'uuliyiin ka tirsan markaas ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Saddex gaari oo midab roof aha labana ay ilaalinaysay ayaa la sheegay in gaariga dambo Cabdibilah aha ee qaraxa lala eegtay oo qasaar ka soo gaartay markaas ciidamo ciidamada ilaalinaya ama Cabdibilah dambe saarna. Waxa ina la sheegay sidoo kale in qasaaruhu uu gaaray dad halkan marayay oo ay ka mid yihiin wada mooto bajaaj maamo halkan maraysay iyo sidoo kale wiil saarna mooto bajaajta. Qof halkan ku sugan oo goobjoog u warramay waxa uu sheegay in halkan uu ku geeriyooday ama surka uu ku go'ay wiilkii mooto bajaajta dambe saarna. Ani horta markii uu qarax dhacay anay saacada ka hor ibsa qarax dhicin wadadan maray qofaan waday xanaana u waday xanaana markaas uu isagu qarax dhacay. Niyo qarax markuu dhacayna kulay askara meesha maraysay askartii la eegtay kulay khasaare far badan uu jiray laakiin xaqii askartii wax ku dhintay ma cadeyn kara laakiin anaga indheega waxaan ku arkay yar bajaajla inaan saarna meesha ku arkay oo kulay bajaajle dhaawac lagu qaaday galada waxa la sheegay inuu dhintay iyo nin kale oo rayda meesha waxa waayo bajaajka saarna wax ku gaareen intaas oo kaliya arkay laakiin markii qarax uu dhacay wadada isla markii waa la xiray. Waa markaan aan cabaarka dib imaanayna bajaajlahaasi waxaan aragnay khasaaraha gaaray laakiin askartii wax isma arkay. Bajaajlaha kulay firirka cajarkaas iyo madaxu ka gaaray ninkii kale laakiin gaasaana qoorta ka go'day. Ciidanka ilaa hadda waxaan ma cadayn karo waayo ciidanka iyagaa diiday in lasoo gudbo ma faabiro. Markii ay hoolahoodii waxay dhameysteen waxaa ku soo gaaray wiilka bajaajlaha iyo yarka kale saarnaa kidba iyagana waa la qaaday. Ka tagta nambar afar ee tagta tarbuunka loona yaqaano wadada Liini ama Cabdiqaasim madaxtooyadii hore ee Soomaaliya hormarta ayaa muddooyinkan dambe ahayd wadada inta badan ay ka dhacaan qaraxyada lala eegto mas-uuliyiinta gaadiidka ay wataan markaas halkan marayaan. Sida ina loo xaqiijiyey ku dhawaad 7 ruux ayaa halkan ku dhaawacantay sidoo kalena 3 ruux ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen walow tiradu intaas ay ka badan karto. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta goobjoog, magaalada Muqdisho.